markii magaalada Baydhabo ee gobolka Baya ay soo gaareen saraakiil ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, waxaana maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay fulisay xukuno dil ah oo ay ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab islamarkaana ay ka dambeeyeen qaraxyadii kol hore ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waa kan dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku dhawaaqaya xukunka.